kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacay gobolka Banaadir maanta oo taariikhdu tahay 3da bishanaad 2021 kaas oo dhalinyaradu uga hadlayeen ka hortaga colaadda iyo xaaladaha dalku ku sugan yahay ayaa waxay ka soo saareen warbixin qodobadan uu ka kooban qodobka koobaad dhalinyarada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay uga mahadcelinayaan tanaasuladii uu ka sameeyay arrimihii khilaafka dhaliyay kaas oo khilaafku ka taagnaa waxaan uga mahadcelinaynaa doorkiisii uu ka qaatay iyo inuu go'aansaday inuu dib uga laabto go'aankii kaas oo ahaa qorshaha jiheynta doorashada mudane madaxweyne hadaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu aaminsanahay in tanaasulkaagu ka hortageen colaad iyo burbur loo geysto dalkeenna muddadii dambe kaas oo kabanayay dhibaatooyinka ka soo gaadhay colaadihii hore oo uu badbaadiyay dhiigga shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada qoriga la isugu dhiibay horseedna uu u noqday inuu soo nooleynta nabadda iyo xasiloonida dalka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin mudane madaxweyne waxaan kaaga haynaa abaal waanu ku ognahay qodobka labaad waxaan golaha shacabka uga mahadcelinaynaa sida xilkasnimada leh ay u meel mariyeen soo jeedintii iyo tanaasulkii madaxweynaha ee ku aadanaa dib uga laabashada heshiiskii 17 Sebtembar sidoo kale waxaan bogaadinaynaa siyaasiyiinta iyo cid kasta ee soo dhaweysay tallaabadii ay baarlamaanku qaateen qodobka saddexaad dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku bogaadinayaan sida xilkasnimada leh ee uu dusha u saartay mas-uuliyadda hoggaamineed ee loo igmaday waxa ayna ku boorinayaan in uu sii xoojiyo dadaalladiisa ku aadan xal u helidda xasaradaha ka dhashay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho mudane ra-iisul wasaare waxaa gacantaada la soo geliyay go'aanka badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna oo ay ku gadaaman yihiin caqabado gudaheenna ah iyo faragelin shisheeye dhalinyaraduna waxay kugu garabsiinayaan gudashada mas-uuliyadda culus ee lagu igmaday iyo waajibaadka dastuuriga ah waxayna ku rajaynayaan guul mudane ra-iisul wasaare qodobka afaraad waxaan maamulada Puntland iyo Jubbaland u soo jeedinaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga iyo xasiloonida dalka gaar ahaan caasimadda kana dheeraadaan ficillada keeni kara sii kala fogaanshaha aragtiyada siyaasadeed ee horseedi kara colaad iyo amni darro beddelkeedna ay xalka qayb ka noqdaan door nabadoonnimana ay ka qaataan arrimaha hadheer taagan qodobka shanaad ciidamadeenna sharafta badan waxaan ugu baaqaynaa in aan loo adeegsanin dumin barakicin colaad sokeeye iyo in dalka dib loogu celiyo iskana diidaan kala qaybinta qabyaaladaysan iyo shakhsiyaadka gaarka ah ay colaadda ku hurinayaan si ay danahooda gaarka ah u gaaraan beddelkeedna sidii loogu yaqaanay ay qayb ka qaataan difaaca sharafta karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo dhowrista dowladnimada qodobka lixaad dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay xil doonayaashu u hanqaltaagaya qabashada heerarka kala duwan ee mansabyada matalaada bulshada uga digayaan in aysan damacooda siyaasadeed ku raadinin daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed kana dhigin xaabo dadka lagu shito dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilka iyo xukunka ku doonayaan kana fogaadaan wax kasta oo dumin kara xasiloonida guud ee dalka gunaanud ummadda Soomaaliyeed waxa ay xusuusan tahay maragashigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaasi darteed haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha iyo madaxda mustaqbalka iyo maantaba waxaan markhaati ka nahay inaad dalka doorasho u juhaysay waxaana sidoo kale markhaati
ka ahaan doonaa cidda hortaagan oo caqabada ku ah keeni cidda halkaan ku celiyo. Waxaan sidoo kale markhaati ka ahaan doonaa cidda hortaagan iyo caqabada ku keenta toobiyaha doorashada ee dalku qaaday. Wabillaahi tawfiiq. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka.